السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وعنا ونكسن داوضي المل والبعض جوكتان با قضا بضا أدوار الكين ناكم مغلي دونتان وحاكم إذا رجل زراعة دلك إيطوبيا دكتور أبي أحمد يا مرور باين تلالي سؤال لغا ويدي حالة دلك يا وحاو وجواب سيدة تن رجل زراعة يا سؤال لغا ويدي ديغان ندا ديغان ندا خلالي كسعودين قبل كتكري يا أحمار دا كالبرا ee xamaradu sheeganeyso asagoo sheegay in ay deegaankaasi Tigray hore xoog ugu qaateen hasana ay haddana ay macquul ahayn in xoog lagu maqooniyo isagoo sheegay shirweynaha qaran ee la qaban qaabinaya dalka Itoobiya inuu ka dhaco dibashiisinta dadka Itoobiyaanka in xal laga gaari doono deegaanada la isku haysto sidoo kale ra'iisul wasaaraha qulqulatooyinka ugu dambeeyay magaalada Addis Ababa ka dhacay ee calanka dalka Itoobiya qoomiyadaha u dhaxaya ayaa waxa uu sheegay in xal lagu gaari doono shirweynaha qaran isagoo wax kasta oo dhibaato dalka Itoobiya ka taagan gundhig uga dhigay shirweynaha qaran ee la qaban qaabinayo sidoo kale xoogga TPLF ayaa deegaanka Gashina dib u qabsaday la sheegayo ayagoo gabi ahaanba ka xoreeyay ciidamada Eritrea dhulkaasna waa ayuu ugu dambeeyay ka howlgalinayeen ciidanka Eritrea ee dagaalka qaran xoogga TPLF kula jira qoyga dalka Itoobiya qodobada kale ee wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha xamaarada ayaa ku eedeeyay xoogga TPLF inay khasaare aad u ballaaran gaarsiiyeen gobolka Woldia isagoo sheegay waqtiga ay ku sugnayeen magaalada Dersi ee caasimadda gobolka Woldia inay kaabihii dhaqaalaha gabi ahaanba burburiyeen iyagoo ku sheegay inay yihiin cadowga koowaad ee qoomiyadda xamaarada sidoo kale TPLF ayaa la soo sheegay inay deegaano badan oo gobolka Cafarta dib u qabsatay saacadihii la soo dhaafay iyadoo weli dagaalo iska horimaada deegaanadaasi ay ka socdaan qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-da bisha 1-da 2022 haddaynu u gudagalo wararkeenii oo faahfaahsan dagaalo qaran oo u dhaxeeyay ciidamada Cafarta iyo kuwa TPLF ayaa la soo sheegaya in ay socdaan xadka u dhaxeeya Tigreega iyo Cafarta Tigreega ayaa la soo sheegaya inay dib weerar qaran ugu soo qaadeen gobolka Cafarta iyagoo la sheegay inay deegaano ballaaran ay ka qabsadeen ciidamada TPLF ayaa soo sheegaya inay deegaano badan dib u qabsadeen ayagoo la sheegay deegaanada ay qabsadeen ee kaliya deegaanka magaalada Aga ee gobolka 20B loo yaqaano dagaalka ay TPLF dib ugu soo qaadeen gobolka Cafarta ayaa la soo sheegay inuu aad u xoogan yahay ayaa la sheegay magaalada ee gobolka 420 inay dib u qabsadeen ciidamada TPLF ee dhulka howlgalo xoogan ka wadaan haddii maleeshiyaadka Cafarta ayaa iska caabin ballaaran ka wada dhulkaasi ayagoo ciidanka federaalku gabi ahaanba ina dagaalkaasi qayb ka ahayn sidoo kale TPLF ayaa dagaal qaraar ku qaaday dhulka ay ciidamada Eritrea kaga sigeen qoqoyga dalka Itoobiya ayagoo ilaa shalay dhul aad u ballaaran qabsaday shalay markay dib ula wareegeen xoogga TPLF dhulka loo yaqaan Shiraaro ee istiraatiijiga hase yeeshee haddana waxaa la sheegay deegaano kale oo badan ay ka xoreen ciidanka Eritrea ayagoo jab aad u ballaaran loo geystay ciidanka Eritrea ee ka howlgalaya waqooyiga dalka Itoobiya waqooyiga dalka Itoobiya ayaa waxaa ka socda dagaal aad u qaran oo u dhexeeya ciidamada TPLF iyo ciidamada federaalka maleeshiyaadka axmaarada iyo ciidamada ultra badan oo halkaasi dagaalo qaran isku wajahaya hase yeeshee dowladda federaalka Itoobiya ayaa aad u adkaysay dagaalada qaran ay ku qaadaysay ciidamada Tigrayga iyadoo halkaasi ay dowladda federaalka ayaa waxay hakisay dagaalada qaraara ay ku haysay xoogga Tigrayga iyadoo dawladdu hadda ay isha iska fiirsanaysaa dagaalada u dhaxeeya ciidamada xamaarada iyo wantooda iyo kuwa Eritreanka ee garabka siinaya maleeshiyaadka xamaarada xamaarada ayaa waxaa ka go'anay gabi ahaanba xoogga TPLF ka takhalusto ayadoo dawladda federaalka Itoobiya in badan u soo jeesay inay xoogga Tigrayga awooddooda gabi ahaanba hadda hoos u dhacday aana dagaalkana la hakinaynin hase yeeshee Tigrayga iyo xamaarada ayaa iswajihi doona iyadoo xamaaradu deegaano ballaaran oo ka tirsan kuwa Tigrayga hadda qoomiyad ahaan hoostaga ayaa xamaaradu sheeganayso dagaalka waqooyiga weli xal looma helin hase yeeshee ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed ayaa caqabada waqooyiga ka taagan waxa uu ku eedeeyay inay xoogga TPLF dhabarka saaran doonaan asagoo sheegay Tigrayga inay wax xal ah leeyihiin waayeen ama xoogga TPLF ee hoggaanka ugu sarreeya gabrasiyon Gebre Michael yahay ayaa waxa uu sheegay xal laga baaqsanayo dagaalka waqooyiga dabada dheeraaday ee dadka reer Tigrayna dhibaatooyin badan soo jeedeen xal loo helo uu sheegay inay wax xal ah leeyihiin waayeen Tigray ayaa lagu
eedeeyay in ay wax xal ah ay waqooyi ka keeni waayeen oo dagaalka ahayn. Hase yeeshee Abiy Ahmed iyo Tigreega ayaan la garanayn dagaalka u dhexeeya meesha uu ku dambeyn doono. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed ayaa mar warbaahinta la hadlayay ama qurba joogta uu sheegay dalka Itoobiya uu shirweyne kula yeeshay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa su'aalo laga weydiiyay deegaanada u dhexeeya Tigreega iyo Amhaarada ee caqabada adag ka taagan tahay. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed ayaa waxa uu sheegay deegaanada la isku haysta u dhexeeya Tigreega iyo Amhaarada in ay markii hore ay xoog awood ku qaateen Tigreega, hase yeeshee haddana awood lagu soo celin karin. Asagoo sheegay shirweynaha qaran ee xal u helidda dalka Itoobiya ee ka dhici doona magaalada Addis Ababa bilaha soo socda, uu sheegay in xal laga gaari doono deegaanadaas, asagoo Amhaarada uu sheegay siyaasiyiintooda ugu sarreysa in ay hakiyaan dagaalka ay ku hayaan deegaanadaasi. Asagoo sheegay dagaal wax xal ahna lagu helin dalka Itoobiyana dagaal tusaale ugu filan inuu soo maro hal sano iyo dhowr bilood qaatay inaan xal ahayn deegaankaasi in xoog lagu soo celiyo. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa su'aal laga weydiiyay calanka dalka Itoobiya oo maalmihii ugu dambeeyay qulqulatooyin badan ka dhashay rabshado badan oo khasaare geysan ay ka dhaceen magaalada Addis Ababa, calanka Itoobiya ayaa calan khilaaf badan dhaliyay ayagoo dowladda federaalka Itoobiya ama Amhaarada hadda awoodda federaalka ku leh ay sheegayso in calanka Itoobiya gabi ahaanba federaalisinka laga saaro, ayagoo sheegay in la soo celiyay calankii boqortooyada. Hase yeeshee qoomiyadaha awoodda isbidaya sida Oromada iyo Tigreega ayaa arrintaasi ka baxayaas inay marnana macquul ahayn. Hase yeeshee su'aasha dalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed laga weydiiyay ayaa waxa uu ku jawaabay shirweynaha qaran ee la qaban qaabinayo ka dhaco dalkan Itoobiya ayaa wax walba kala qeexi doona. Isagoo ra-iisul wasaaruhu sheegay shirweynaha qaran in calanka khilaafku ka taagan yahay deegaanada la isku haysto, wax kasta inuu xal ka keeni doono dalka Itoobiya wada jirkiisana inuu shirkaasi meel wadale u hagi doono oo meel loogu soo aadane, asagoo sheegay dalku hadda inuu xaalad khatar ah wajahayo xuduudaha dagaalla xoogan ay ka socdaan qoomiyadaha u dhexeeya deegaano badan la isku haysto, dagaalkuna uu saa ku dhammaanay ilaa ay xal cad oo dhab ah la wajaho. Calanka Itoobiya ayaa la filayay inuu dood weyn halkaasi ka dhaliyo, iyadoo qoomiyadda Oromada ay aaminsan tahay in ay dalka Itoobiya iyadu uga tiro badan tahay marnana aan macquul ahayn calanka Oromiya ahayn inuu dalka Itoobiya federaalisinku hayn karin. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa laga weydiiyay asagoo ra-iisul wasaaruhu ku sii adkaaday shirweynaha qaran inuu muhiim yahay cid kasta oo shirweynahaasi ka hor timaadana in ay dowladda federaalku ayna aqbali doonin. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu ku adkaystay xal kasta oo dalka Itoobiya ka imanaya inuu shirweynahaasi ku xidhan yahay. Sidoo kale deegaanka Soomaalida ayaa abaarihii aad kor ugu sii kacan ayaday xoolo badan gobolka ay ku leecanayaan. Hase yeeshee qurba joogta deegaanka Soomaalida iyo hay-adaha cunnada adduunka ayaa iska kaashanaya dowladda deegaanka Soomaalida si xal loogu helo abaaraha naadka u ballaaran. Deegaanka Soomaalida ayaa xaaladdu cirkas ku sii shareereysaa ayaday dowladda deegaanku la tacaalid aad u ballaaran wada. Sidoo kale wasiirka musiibooyinka ayaa arrintaasi hay-adaha caalamiga ugu baaqay inay kasoo qayb qaataan si bal dadka wax un u looga badbaadiyo maadaama adduunyada intii badnay dhaaftay. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamu llaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.